waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogan magaalada Muqdisho inaan ugu baaqno dhamaan banaanbaxan inuu yahay banaanbax nabadeed lagu dalbanayo dimuqraadiyad looga soo horjeedo madaxweynaha madaxweynadkiisa dhamaaday ee wax ku dhow bil iska dhex fadhiyo fila Soomaaliya si gardaraan ku dhex fadhiyo waxaan rabnaa inaan sheegno banaanbaxa magaalada Muqdisho iyo daafaheeda sida gubadley ilaa ceelasha inahaas oo dhan in laga yimaado lagana imaan doono haddii ilaa yiraahdo guddiga abaabulku wuxuu qabanqaabin doonaa in meelaha fogfog dadka laga keeno cidi danaynaysa inay mudaaharaad ka qayb gasho baraha shanta ah ee afhayeenka uu sheegay waa baraha kulanka ee laga aadi doono mudaaharaadka haddii ilaa yiraahdo qof walba barti u dhow inuu ku soo aruuro dadka ka imaanaya waxa racade hurwaay suuqa xoolaha ilaa yaqshi inteeda badan bartooda ugu muhiimsan waa fagax dadka ka imaanaya kaaraan cabdicaziiz shibis qaybteedaas hoose marinaya ayagana bartooda kale ah dadka ka imaanaya madiina hodan qaybaheedaas dharkeenley kaxda ilaa ceelasha iyo afgooyo afkeeda hore waxaa bartooda noqon doontaa soobe hodan qaybteedan howl wadaag waa beri dhulkan dhan inta u dhexeeya ilaa xamar jajab iyo xamar weyne waxay noqon doonaan bartooda nambar afar haddii ilaa yiraahdo meesha la isugu tegi doonaana waa daljirka dahsoon dadka ka imaanaya xamar jadiid xarar yaale geed jacayl xamar bile baar ayaan afar jardiino boondheere bartooda kulanka waa siinay haddii ilaa yiraahdo waxaan danaynaynaa dhammaantiin qof walba inuu bartiisa ilaashado ka soo qayb galo aan u sheegno nidaamka waqtigiisu dhammaaday inuu waqtigiisa dhammaaday sida uu sheegay afhayeenka waxaan codsanaynaa in aan mas-uuliin noqono inteenaas oo dhanna waxaan kusoo dhammaan doonaa xarunta daljirka dahsoon annagoo meelo kala duwan ka soo galin dowladda sidii hore loo sheegay mas-uuliyadda ammaanka ayadaa qaadatay annaga waxaan nala ka rabaa inaan dadka nala socda ka taxadarno ilaalino mas-uuliyaddooda ilaalino inaan qof dhib geysanaya uusan nagu soo dhex dhuumanin waxaa kaloo nala ka rabaa inaan tilmaamaha caafimaadka ilaalino nafteennana ka taxadarno haddii ilaa yiraahdo sankur noo daboolaado qalabkii loogu talagalay ama sandaboolka ahaado ama faradhaqa ha ahaadana waxaa keeni doona haddii ilaa yiraahdo qabanqaabiyaasha dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogto dadka kasoo qaybgalayaasha abaabulayaasha waxaan ka codsanaynaa maalinta sabtida inay isugu keenna keenaan haddii ilaa yiraahdo 6 Maarso iyo daljirka dahsoon si aan u niraahdo maya keligitalisnimo maya xukun maroqsi maya madaxweyne u ooman inuu dhiig daadiyo maya madaxweyne leh derbiga wax iga soo daada kara lama rabo anaa iska fadhinaya intaasoo dhan inaan maya dhahno aad iyo aad baa u mahadsan tihiin guddigii abaabulku ahaa intaan haddii ilaa yiraahdo saacaddaas wixii laga bilaabo shaqa noo taala aan shaqaysano guulaysta waa mahadsantihiin